بقول رابي يوسف عبد الله هو كم يدا متحدث قميص كسومال أنا جاك اللي يقول له أرد كله جرو شركة دونك قولها وكيلة سومال أنا وده حيا حسب هذا معارض كيا حسب كتلة ذلك يا كل مية بقول كوا قورين رماسي كله يا يا وحولي لا بد حسب اسمه هاي سجوده يحل لبنان دودو يعدة صاد دوران وعدة اسبدل قو عضيان مركاو حنوش يجي يا ددوينها تشوش كلا فرايو iyo waxyaabaha beenta laydii sheegay dhaw dhigina waa ina ilaalisan wixii uu codaysan isbedelkii ummadu u codaysana waa in la ilaaliyo ila meereyso ma shaqeynayso isbedelka dadku waa inuu shaqeeyaan iyagaan ku taageersanahay iyagaan doonaya in sidooda la isku garab taago ayagana waanu mahad celinaya waliba khaasatan ninka la yiraahdo maydhan ee ka yimi gobolka Boorame ee maalintii dhawatay sida wanaagsan u hadlay ee iska difaacay ninkii sida uu la hadlayay waxaanu arki jirnay tuug isqariya laakiin maynaan arki jirin tuug isku qeyliya oo isagu cid ku eedeeya tuugadiisa marka waxaan leeyahay maydanana halkaagaad ku salaaman tahay aanu kugu taageersanahay cid kasto isbedelka iyo labada xisbi ay isku raaceen waanu soo dhaweynaynaa waanu taageerana iyagana waxaanu leenahay dadweynihi doortay ee isbedelka u codayna waxaanu leenahay waa inay iskarab taagtaan waa inay u soo baxdaan waa inay ogaataan waa in ila meereysada la meereysataan idukuna oo halkooda ku ilaalisaan ayaan doonayaa muhiimada ugu weyn ee aan u soo kacay taasay ahayd waayo waxaan arkay qaar maxayadaha tashuush ka furaya aanay waxba ka jirin oo beena marka waxaan leeyahay yaan beenta loo dhaga nuglaanin ninka dhabarka ka tooganaya isbedelkeenii ee doonaya isbedelkeenii inuu dhabarka ka toogto isagaynu eryana isagaynu caabeynana isagaynu sharci ku garaacnaa la socda isagana kana waxaan idin leeyahay u dhagan nuglaada laahana dhageysanina meel ay joogaan haystaagina taas waa ta sidoo kale boqor rabi yusuf abdullahi waxa uu ka hadlay koruka ku yimid qiimaha maciishada oo muddooyinka u dambeeyay ee sixir bararkaygu kor u kacay boqorka oo markale arintaasi ka hadlayana waxa uu yiri ummadii masaakiinta ahayd nimanka baacimishariga sheeganaya waxay ku kiciyeen asaartii sicir bararkii mashaakilkii wixii oo dhan bay ku kiciyeen iyagoo keenaya raashin dhacay oo aan saxada u wanaagsanayn oo aan fiicnayn iyagana waxaanu leenahay ilaahay ka baqda dadkana waxaanu leenahay ha laga jabiyo asaarta dadweynahana waxaanu leenahay war iskala hadlo ninka idin dhibaateynaya iskala hadla taana intaas baan ka leeyahay kuwa farmasiyada dawooyinka dhacay iyaguna iibinaya iyo wax kharriban ayagana waan uga digayaa waxaan leeyahay war ilaahayna ka cabsada idinka idu ku dambaynaysaa dhibaatadaasi.